Shirkan oo ay isugu yimaadeen baaxadda waxbarashada aasaasiga ah ee dalka oo ay wehelinayaan midowga daladaha waxbarashada ayna soo qabanqaabiyeen midowga iskuulada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tani Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan maamulayaasha iskuulada gobolka Banaadir, baaxadda waxbarashada tacliinta sare, midowga daladaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa soo bandhigista caqabadaha ku gadaaman waxbarashada dalka. Midowga ayaana waxay sheegeen in xarumaha iyo daladaha waxbarasho ee dalka ka jira ay ka qayb qaateen dibudhiska mustaqbalka waxbarasho ee dalka, haatanna aysan habooneyn in wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ay caqabad ku noqdaan geeddi socodka waxbarashada. Dhanka kale, midowga waxbarashada ayaa waxa ay sheegeen in haddii ay jiraan kormeerro iyo sidoo kaleete waxyaabo lagu soo kordhinayo waxbarashada ay tahay in ay iska kaashadaan baaxadda waxbarashada dalka iyo sidoo kaleete dowladda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha midowga iskuulada gobolka Banaadir. Baan ka aaminsanahay kormeerka wuxuu yahay iyo qiimeynta, in kormeerka iyo qiimeynta lagu saleeyo hannaan cadaaladeed oo laga marakici karo. Marka annagu aan wax qiimeynayno, qiimeyntaas natiijada soo baxday, kan la qiimeeyey iyo inta kale ku hareereysanba inay fahmi karaan qiimeynta inay tahay sax, mid sax ah. Tala soo jeedin, waxaan soo jeedinaynaa ama baaxadda waxbarashada soo jeedinaysaa kow, in waxbarashada jirta loo aqoonsado waxbarasho bulsho oo ay aasaasteen bulshada Soomaaliyeed xilli aada u adag. Baaxadda waxbarashada gaarka ahna mudan yihiin ammaan iyo abaalba. Qodobka labaad, waxaan soo jeedinaynaa in baaxadda waxbarashada gaarka ay xaq u leeyihiin taageerada, talada iyo tasiilaadka lagama maarmaanka u adeeg waxbarasho. Qoondada miisaaniyadda waxbarashada u degsan baaxadda waxbarashada gaarka qoonday ku leeyihiin. Marka haddii iskuulku uusan isbixin in lagu kabo, hadduu dayactir u baahan yahay lagu dayactiro, hadduu duma lagu dhiso, haddii gunnada macallimiintu ay yaraata laga siiyo, waxaasoo dhan waa waajib laga rabo wasaaradda waxbarashada, maadaama siyaasadda tacliinta dalka ay iyadu maamusho. Dhanka kale, waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha goobaha waxbarasho ee kulankani joogay. Waxbarashadu ma aha meel laga sameeyo ama laga abuuro dhaqaale, waa meel waxa weeye lagu dadaalayo sidii jiilka soo baxay loo badbaadin lahaa. Waxay maanta badbaadiyeen oo runtii ay qabteen 100,000 oo dhallinyaraa oo runtii maantay dhibaato badan iyo mataqaanaa ku imaan lahaa iyo burburka dalka qayb dhexaad la ka qayb qaadan lahaa. Waxay sameeyeen barnaamijka la yiraahdo Fordiga Dhig Qalinka Qaado oo runtii waa kuu ammaanaynaa, waanu ku taageeraynaa runtii hawsha ay soo qabteen, waa waxaan mataqaanaa la iska litiri karin. Wasaaradda ugu nasiibka badan leh inta wasaaradood ee dowladdeenna ay leedahay, sababtoo waxay u timid howl diyaarsan ay u imaatay, waxay u timid maxay ahayto dad diyaarsan oo geed hoostiis shaqada kasoo bilaaba oo xabado iyo dagaal iyo qax. Waxaan wada ognahay haddaan waddanka joognay, haddaan maqannahaba, in iskoollada aad la qaxi jirteen oo meesha dadku u qaxaba aad maxay ahayto waxbarashada kasii wadi jirteen. Ilaah maada subxaanahu watacaala in baaxadda waxbarashadii ay heshiisay, ay isku yimideen, maalmahana u socday shirar runtii oo ay ka hadlayeen mustaqbalka, ay ka hadlayeen taas marka waxaa keentay inay si wadajir u diidaan, inay been soo saaraan, ay ku diideen warqad lagu arkay iskuulada oo wareegeyso oo maamulaasha aan war u haynin oo weliba la socoto awaamir ah in Ramadaanka aan fasax la aali karin, la sugo ilaa loogu yimaado. Runtii taasaan la yaabnay. Waxaan la yaabnay wasaaraddii xogta la siiyey inay u dabmirto maamulayaashii hay-adihii waxbarashada ay la macaamisho iskuul. Waxaan ka cabsanay mustaqbalka in wasaaradda ay moodaba iskooladii islaado iskoolebel waxaa maamulka ah hebel waa ka bedel xagga aan geynay. Waa yaabnay. Waxaan ognahay wasaaradda waxay gacanta ku haysaa 25 iskuul ay gacanta ku haysaa, taasoo xataa xilliga dagaalka ay ka difaacday baaxadda waxbarashada ay garabka maartay ay ka baxay. Waxaan ogyahay
تاسو كنت اي سكولات كسو يا عام دغموين كي يو اسكرت سكول كي كسو يا عام ماركا ماركا بعد برشاد اي مدودي اي دي دي ورا خلاص اي تيري ورخده مناسب ما لكن ان كتشنو ديب لوغ دغا حتى دي دو ما وحين نقتل وزارتي يا جاسكي ان اي كنشيان شلا يوحان ارغني بيان اي سو صارين وزارتي يا جاسكي وحن لا يابه او اذا كان لا يابته لوغدي وزارته او لوغ فدرال او غرب تالو لوغدي جولك بنادر يا حاد لا يابني وحاد لا يابي او وزارته مركي امتحان دعوه لوغ تغو او غوبلكي اسكولاتي او تغان دار وحا لا بقن وزارته مركاس ما فدرال با مركاس مركي دل لا هادلا اسكولده ايو دبك لوغ هاينا ما دغم ميا ما قبل ميا الله ولا يا ابو دنبنتي مناسبتان ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed baahda waxbarashada waxay muddo dheer ku taamaysay in la helo dawlad kaabta dadaalkooda hase ahaatee waxaa nasiib darro ah in dawladdi laga sugeeyay inay dadaalka baahda waxbarashada u sameeyso shuruuc ilaalinaysa xuquuqda waxbarashada gaarka ah kuna dhisto hay'adihii horumarin lahaa waxbarashada ay maanta ku wajahan tahay ama ku hawlan tahay waxyaabo burburinaya wixii ay soo dhiseen tan iyo burburkii dawladdii dhexe waxaana kamid ah koob in sharci ilaaliya xuquuqda waxbarashada gaarka ah aan la dhaqan gelin labo waxbarashadii gaarka loo lahaa laga dhigto ila dhaqaale iyo mashruuc looga qaraabto hay'adaha hay'adaha iyo dalalka taakuleeya waxbarashada in aan wax horumarina lagu sameeyin waxbarashada dalka deeqdii waxbarashada dibadda aan si cadaalad ah loo maamulaynin xogtii ardayda ee loo soo gudbiyay wasaaradda waxbarashada federaalka in badan oo ka mid ah aan gacanta lagu haynin arday badanna ay arintaas dhibana u yihiin si joogto ah loogu gacan dhaafo dugsiyada ay gacanta ku hayaan hay'adaha baahda waxbarashadu halbadii waxbarasho aan ku habooneyn waxbarashada dalkeena loo adeegsado qiimeyn waxbarashada gaarka ah halka aan ku celiyo halbadii waxbarasho oo aan ku habooneyn waxbarashada dalkeena in loo adeegsado qiimeynta waxbarashada gaarka ah waxaan walaac ka muujinaynaa qabsoomidda imtixaanka sanadkan marka la eego culaysyada ku gadaaman imtixaanka iyo wada shaqayn la'aanta wasaaradda iyo baaxadda waxbarashada. Arrimaha aan kor ku soo xusnayo waxay keeneen in baaxadda waxbarashada gaarka ah isugu yimaadaan shir wada tashi ah intii u dhaxaysay 13-18 bishii afaraad 2022 si loo falanqeeyo dhibaatooyinka haysta waxbarashada dalka. Talooyin lagu toosinayo hannaanka waxbarashada na loo gudbiyo hay'adaha waxbarashada dowladda waxaa ka mid ah talooyinkaas in si degdeg ah loo sameeyo xeer waxbarasho lagana talageliyo hay'adaha waxbarashada gaarka ah si degdeg ah in loo dhiso hay'adihii horumarinta waxbarashada dalka sida kormeerka guud xafiiska cabashada guddiga imtixaanka qaranka iyo kulliyadii tababarka macallimiinta deeqaha waxbarashada dibadda loo maamulo si cadaalad ah loogana faa'iideeyo ardayda xaqa u leh loona sameeyo guddi maamulo oo wada jir ah in la sameeyo agaasinka waxbarashada gaarka ah lagana soo magacaabo baaxadda waxbarashada gaarka ah in la ilaaliyo madax bannaanida waxbarashada gaarka ah ugu dambayn baaxadda waxbarashada waxay soo dhoweynayaan aragti kasta oo togan oo horumarin ku sameynaya laguna tayeynayo waxbarashada dalka. Wabillaahi tawfiiq. Isxaaq Maalin Goobjoog, Muqdisho.